مقديشو وحي سومرتي وقت أدق وأمان كيدو آد وليتو كاس ويدع جرتي إن كوحاها رقحسادة أي مالينك عددك كتوكتان قوب كستو أي دونان حالكو مها سيدي هوري وحاسورين كستو وكمي دا مقالدا تاغن عيدان كأمان كو اسقو جرا كوا مقدي إقريها ستا يعيدان كدارك عد ويندوهو دا يكفو غنيهين كوحاها دونيا إن أمان كمقالدا إقلغل أي قليان ودوين كمقالدا لقصو قلا وحا جوغا عيدان لو عربيي باريستا دادك يقاديدك عيدو دوشو دنا إسارانيهين كاميروين لقادا ونيو ميل فوق ويجوغان سراكيش أمان ك garaan xarumaha ciidanka nabadgelyada ee magaalada Muqdisho waxay u toobaran yihiin dadka ay baaraan isla markaana uga dhaqmaan si wanaagsan madici karto inuu ka fakado wax laga shakiyay indhahooda way fogaan yihiin sidoo kale waa ciidan aad u feejigan marka baaritaanku uu socdo askar kale ayaa sheedada ka eeganaysa kuwaas oo la soconaya dhaqdhaqaaqa dadka gaadiidka saaran ee la baarayo qaar ka mid ah darawalada gaadiidka wada ayaan weydiinay sida ay ciidanka ula dhaqmaan iyo inay jiraan wax dhibaatooyin loo geystay ciidanka ma sha Allah hadda la keeno dib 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 habeenta lagu sameeyay wadanka wax badan ay ka qabteen isbaarooyinkii cilmiyeey oo wax tuuriyeen ay kulli wada qabteen ma sha Allah shaqada waa wacanta ma wax dhibaato ma wax noo geystaan sharaf ay nagu baaraan haday wax naga waayeen oo nafsaan waxa jirtay waqti magaalada Muqdisho ay soo martay in marka gobolka uu dhaco lagu kala tago hadda xaalku sidaa ma ahan magaaladu waxay furantahay habeenkii oo dhan goobaha ganacsiga qaarkood waxaa la furaa fiidkii meel kasta oo ka mid ah magaalada dadka ayaa dhaxmushaaxaya habeenkii halkaas oo maqaayadaha magaalada ku yaala iyo hudheelada casho loo doonanayo dadka magaalada waxay ku sheegeen in la mahadiyay ciidamada amaanka ee magaalada Muqdisho oo lagu diirsaday halkan aan ku sugnahay waa wadada ifka xalane dhinaciga midig waxaa haya idaacaddii Horn Afriik oo ah halkii aan ka bilaabay meenada saxaafadda laga soo bilaabay sanadkii 2001 ilaa 2005 halkan ayaa soo xalba ku jirmaada jiray jidkan aan imaado waxay ugu dambeysay sanadkii 2009 iyadoo anoo magaalada dhinac ka jooga kadib markii kooxda argagixisada shabaab ay qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada xusuus gaar ah ayaa maanta ii leedahay inaan imaado Horn Afriik oo aan cabsi laga qabin in halkan shabaab ay joogaan asaagta Horn Afriik maanta ma aha idaacad ee waa geerish iyo qayb kale oo dhismaha maxamed maxamud dhoore SNTV ifka xalane